magaalada dhuusamo rabi caasimada dowlad goboleedka galmudug ayaa waxaa maanta kulan ku yeeshay guddiga komishinka doorashooyinka dowlad goboleedka galmudug kuwa oo dhowaan ay soo magacaabdo wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda soomaaliya oo galmudug ka yahay wasiir cabdi maxamed sabriye. Guddiga waxa ay isugu yeereen dhammaan ergooyinka ama saxiixayaasha loogu talagalay inay kasoo qayb galaan doorashooyinka dowlad goboleedka galmudug taa oo dhowaan dhici doonto. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka war-saxaafadeedka warbaahintu akhriyay ayaa waxa uu yidhi, maanta ay taariikhdu tahay 25-ka bisha Noofeembar 2019-ka. Waxaan rabnaa inaan halkan kula wadaagno shir jaraa'id oo aan uga hadlayno xaaladda ay marayso maamul dhisidda dowlad goboleedka galmudug. Guddiga farsamada iyo maamul dhisidda galmudug wuxuu rabaa inuu la wadaago bulshada reer galmudug hanaanka soo xulista baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug. Waxaan rabnaa marka inaan idiin sharaxno oo aan in la wadaagno qaabkii howlahaas ay u socolahayeen iyo sidii shaqadaas loo qaban lahay. Marka koowaad, waxaan rabnaa inaan maaragtay bulshada reer galmudug aan uga mahad celinno dulqaadkii iyo wada shaqayntii ay noo muujiyeen intii howshan adag aan ku jirnay oo ah dib u dhisidda dowlad goboleedka galmudug. Waan dareemi karnaa inay dad badana dhararsanayeen, howl culusna ay noo taallay, laakiin waxaan mar kale iyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad uga maaragtay mahad celinaynaa aanan garowsannahay oo aan fahamsannahay maaragtay dulqaadka iyo wada shaqaynta ay noo muujiyeen intii aan joognay caasimada dowlad goboleedka galmudug ee dhuusamo reeb. Markii laga tago taas, waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo nagala shaqaysay oo maaragtay gacan naga siisay dowladda federaalka iyo beesha caalamkaba. Shaqadan aan soo wadnay in muddo ah, haddana noo maraysa meel dhexe, aanan rajaynayna inay nagu dhammaato si wanaagsan oo khayr ah. Markii laga soo tago mahadnaqaas, dhammaan waxaan ku wargelinaynaa hoggaanka dhaqanka ee beelaha galmudug marka koowaad inay yimaadaan caasimada dowlad goboleedka galmudug ugu dambeyn maalinta Arbacada oo ay taariikhdu tahay 7-ka bisha Noofeembar 2019-ka. Sidaas daraaddeed, iyadoo la tixraacayo dastuurka ku meelgaarka ee dowladda federaalka iyo dastuurka dowlad goboleedka galmudug, guddiga farsamada iyo maamul dhisidda galmudug wuxuu soo dejiyay qorshe howleedkii lagu shaqayn lahaa inta ka dhiman dhammaystirka howshan aan halkan u joognay. Qorshe howleedkaas waan la wadaageynaa asagoo qoraal ah, halkanna waan idinka akhrinayaa asagii oo maaragtay faahfaahsan. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha Noofeembar ilaa 28-da bisha Noofeembar 2019, waxaan ka shaqayn doonaa oo aan xoogga saari doonaa xaqiijinta odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka galmudug. Sidaan hore u soo baaqnana aan ku codsannay inay maaragtay ku yimaadaan laga bilaabo maanta ilaa maalinta Arbacada oo ay tahay 27-da bisha Noofeembar. Marka qodobka labaad, 29-ka Noofeembar ilaa 30-ka Diseembarna waxaan ka shaqayn doonaa soo xulista xildhibaanada dowlad goboleedka galmudug. 10-ka Diseembar ilaa 12-ka Diseembarna waxaan ka shaqayn doonaa howlgelinta golaha baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug ayaan ka shaqayn doonaa haddii alla idmo. Qodobka afaraad, 13-ka Diseembar iyo ilaa 16-ka Diseembarna waxaan ka shaqayn doonaa doorashada guddoonka golaha baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug. Qodobka shanaad, 17-ka Diseembar ilaa 23-ka Diseembarna waxaan ka shaqayn doonaa doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug haddii alla idmo. Intaas waxay noqon doontaa qorshe howleedka aan qaban doono iyo iskajoolka noo degan laga bilaabo maanta 25-ka bisha Noofeembar ilaa laga gaarayo maalinta ugu dambeysa oo ah oo aan ku dooranayno madaxweynaha 23-ka Diseembar 2019. Sidoo kale anoo fursadan ka faa'iideysanaya, guddiga farsamada iyo maamul dhisidda dowlad goboleedka galmudug waxay bogaadinayaan oo ay soo dhaweynayaan ayna ka rajaynayaan maadaama in muddo ah aan sugaynay oo aan wax xayirnayn, intaan ka badan aan la xayirnaa karin dowladda federaalka iyo culimada Ahlu Sunna Waljamaaca in ay arrimahooda ku dhammeeyaan wadahadal lana xaliyo wixii khilaafaad oo jira. Intaas kabacdi waxaan mar kale fursadan uga faa'iideysanayaa in hay-adaha ammaanku ay shaqadooda qabsadaan kana shaqeeyaan sidii ay hore u soo shaqeynayeen sugidda amniga oo ay xil gooni iska saaraan
حلقة الوجر كالجور كا أو حالات حساسة هاي وما سنتين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقالة دوس مربي على قدر مياء ودير قرو قدورشة دولة جبرات كقل مدوك وحين كمية هاي مقالوين كأقوى أمني قبضان دولة جبرات كقل مدوك دوس مربي وإمي كواح كوس وكان إركوين كقبل قل يدورشوين كحلبانا كترسن لبعض قل دولة دوس مالية محمد تونا علاو وراك تلفيش كستار.